Assalamu alaykum saaxiibayaal halkani waa garay TV qodobadaad xilligan ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamida dawladda Kenya oo maraakiib suna ku shubtay biyaha Soomaaliya iyo xeebta magaalada Kismaayo si weyn looga dareemay madaxweyne farmaajo iyo xubnaha beesha caalamku isku khilaafay cid madaxtooyada uga qayb galeysa wada hadalka maamul goboleedyada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka degay magaalada Muqdisho isagoo wata ilaalo cajiib ah dawladda isku tagay Imaaraadka Carabta oo safiir cusub u magacaabtay Somaliland iyo madaxweyne Biixi oo ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Allaah uu dalhi raali ka noqday diyaar garowba saaxiibayaal isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal halkani waa garay TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada weyn iyo ugan aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa ku waramaya in ciidanka dawladda Kenya ee ku hawlgala magaca AMISOM ay maraakiib suna ku shubeen xeebta magaalada Kismaayo taasi oo si weyn ay u dareemeen dadka deegaanka kadib markii ay saameyn xoogan ku yeelatay kheyraadka ku joogan biyaha wararku waxay sheegayaan in ciidamada dawladda Kenya ee gacanta ku haya dekedda istaraatiijiga ah ee magaalada Kismaayo isla markaana ku hawlgala magaca AMISOM in ay haamo suna ku gadiyeen xeebta magaaladaasi taasi oo durbadiiba ay si xoogan u dareemeen dadka ku nool daafaha magaalada Kismaayo dad goob joogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in markii ciidanka dawladda Kenya ee qaybta ka ah hawlgalka AMISOM ay maraakiibtaasi suntaahi ku gadiyeen xeebta magaalada Kismaayo in lagu arkay halkaasi kaluun iyo xayawaanaad kale oo fara badan kaasi oo daadsan xeebta magaalada Kismaayo kadib markii ay saameyn ku yeelatay ama uu u dhintay suntaasi lagu shubay badda dhinaca kalena magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaa si weyn looga hadal haya in ciidanka dawladda Kenya ee ku sugan dekedda magaalada Kismaayo in ay suntaasi ku shubeen badda taasi oo keentay in xayawaanaad badan oo meydihi uu ku soo caariyo xeebaha magaaladaasi sawirro ay qaadeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa muujinaya xayawaanaad u badan malay oo daadsan xeebta magaalada Kismaayo kaasi oo u muuqday mid la sumeeyey intaas kadibna biyuhu ay banaanka u soo tufeen inkastoo maamulka Jubaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo gacansaar wanaagsan la leh dawladda Kenya uusan ka hadlin arrinkani haddana dadka deegaanku waxay sheegayaan in arrintani ay tahay mid iminka ay bilaabeen ciidanka dawladda Kenya xilli ay si rasmiya u bilaabanayso dacwadda u dhaxaysa labada waddan ee hortaala maxkamadda ICJ taasi oo la xidhiidha qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay sheeganayso dawladda Kenya isla markaana ay ku rajo xun tahay go'aanka ka soo bixi doona maxkamaddaasi qaar ka mid ah indheer garadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa baraha bulshada kula wadaagay dadka intiisa kale in ciidamada dawladda Kenya ay maraakiib suna oo kaga qaadeen xeebta magaalada Kismaayo taasi oo keentay in la arko xayawaanaad badan oo ku soo caarinaya xeebaha isla markaana arrintaasi ay tahay mid khatar weyn ku ah biyaha waddanka una baahan in laga hortago maamulka Jubaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo isla markaana uu horkacayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaan waxba ka oranin tallaabooyinka xadgudubka ah ee qaadaan ciidamada Kenya maadaama maamulka Axmed Madobe uu si dhow ugu xiran yahay xukuumadda Nairobi isla markaana ay ugu yeedho saaxiibka qura ay ku leedahay gudaha Soomaaliya ee dawladda Kenya Axmed Madobe mas-uuliyiin ka tirsan dawlad goboleedka Jubaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaynu isku daynay inaynu wax ka weydiino dhacdadani hase yeeshee waxay diideen inay ka jawaabaan isla markaana ay bixiyaan faahfaahin dheeraad oo la xiriirta in suntani la sheegay in ciidamada Kenya ay ku shubeen xeebta magaalada Kismaayo
ciidamada dawladda Kenya ee ku hawlgala koofida AMISOM ayaa gacanta ku haya degada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale airport-ka magaaladaasi waxaana ay markaasi marmarka qaar yihiin kuwa kaga awood badan Jubaland marka loo fiiriyo ciidanka daraawishta ee maamulkaasi tallaabadan waxay u muuqataa dhaqan aad u foolxun oo ay markale qaadayso xukuumadda Nairobi kaasi oo ka dhana duulaanka ay ku hayso Bada iyo biriga Soomaaliyeed oo ay mar hore isku dayday in ay si booba ku qaadato soo yeeshay Soomaalidu ay ka dhidhisay isla markaana gartooda ay u gudbisay maxkamadda cadliga qaramada midoobay ee ICJ arrintani waxay sidoo kale ku soo adeysaa iyadoo magaalada Heeg ee waddanka Netherlands ay si rasmi ah uga bilaabanayso in garmaqalka dacwada u dhaxeysa labada waddan ee ku aadan qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya taasi oo soo jeetamaysay sanado badan maxkamadda ICJ iyo qarinadeeda ayaa la rajaynayaa inay go'aan kama dambaysa ka gaaraan muranka labada waddan isla markaana ay ku dhawaaqaan xukunka kama dambaysta iyadoo ay aad u liidato rajada dawladda Kenya ay ka qabto in ay halkaasi wax kala laaban doonto maadaama Nairobi ay laf cadoobin ku hayso isla markaana ay doonayso biyo booba oo ka mid ah in badweynta Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday tallaabooyin kale oo gurcan isla markaana ay ku nabaad guurinayso biyaha Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jira taasi oo ah tallaabo u baahan in si degdeg ah loo xakameeyo xeerilaaniyihii hore ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir oo ku sugan magaalada Heeg kana mid ah ergada matalaysa waddanka Soomaaliya waxa uu sheegay in rajada Soomaalidu ay tahay mid aad u sareysa halka dhinaca kalena Kenya ay markaasi si weyn uga walwalsan tahay go'aanka maxkamaddaasi Axmed Cali Daahir oo ka mid ah guddiga Soomaaliya ku matalaya dhageysiga dacwada Bada ee maxkamadda ICJ ayaa shaac ka qaaday in rajada Soomaalidu ay tahay 100%. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya qubara aqoontoodu ay sareyso ay la tagtay halkaasi isla markaana aysan imika islahayn aqoon yiri ayaa markaasi wax laydin kaga qaadi doonaa waxa aan haysanaa qubara sharci yaqaana waaweyn waa aynu isdhihi karno waxay keeni karaan cadeymo ku filan sheegashada Soomaaliya taasi oo ay ugu garabsiinayso in wax iska caday tahay biyaha lagu murmayo ay yihiin qayb ka mid ah waddankeena si kastaba ha noqotee kiiska dacwada Bada oo mar hore la horgeeyay maxkamadda ICJ isla markaana dhowr jeer ay u fariisatay dhageysigiisa ayaa haatan si weyn ay indhaha ugu haya saaxiibada labada waddan ee isku hor fadhiya ICJ waxaana la filayaa in la gaaro go'aan kama dambaysa iyadoo ay markaasi aad u fiican tahay rajada Soomaalida ee ku aadan xukunka Badaasi halka Kenya ay isku dayayso inay kiciso mawjado kale iyadoo dhowaana maxkamaddu ay ku gacan sayday codsi ka yimid Nairobi oo ku aadana in markii afraad dib loo dhigo dhageysigaasi waa hagaag saaxiibyaal madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka ayaa isku khilaafay cidda madaxtooyada ku matalaysa ama uga qayb galaysa wadahadallo ka bilaabanaya xarunta xalane ee magaalada Muqdisho isla markaana kulminaya madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Baraadir kulan ay soo qabanqaabiyeen xubnaha beesha caalamka ayaa ka dhacaya xarunta xalane kaasi oo ujeedadiisu ay tahay in lagu dhameeyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka dalka ee 2021 isla markaana lagu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyadoo la raacayo talooyinkii ay soo jeediyeen guddiyadii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo kulankani waxa iskugu imaanaya madaxda maamul goboleedyada shanta guddoomiyaha gobolka Baraadir iyo madaxtooyada qaranka si ay markaasi go'aan kama dambaysa uga gaaraan doorashooyinka dalka hawso yeeshay waxaa xilligan khilaaf ka taagan yahay cidda dawladda ku matalaysa wada hadalkaasi xubnaha beesha caalamka oo ugu horreeya wakiilka qaramada midoobay oo iyagu garwadeenka kulamadani ayaa u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo inuu tago xarunta xalane kana qayb galo wada hadalka hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dawladdiisa uu matali doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble
madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo ay horay dhowr baaq oo soo jeediyay iyo shirar uu cilaamiyay ay uga biyadiideen madaxda puntland iyo jubbaland taa beddelkeedana ay ku yimaadeen codsi uga yimid xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay inuusan la kulmaynin isla markaana uu u dirayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble si uu ugala hadlo cabashooyinka ka jira hannaanka doorashooyinka ee waddanka laakiinse xubnaha beesha caalamka ayaa ku adkaystay in loo baahan yahay in madaxweyne farmaajo uu ka qayb galo wadahadalladaasi maadaama kuwoodii hore iyo heshiiskii 17-kii sebtembar uu isagu qayb ka ahaa haddana loo baahan yahay in uu gunaanadka wax ku yeesho laakiinse madaxweyne farmaajo ayaa ka caraysan inay ixtiraami waayeen hadalkiisi madaxda puntland iyo jubbaland taa beddelkeedana ay ajiibeen baaqii xubnaha beesha caalamka iyagoo markii ay yimaadeen magaalada muqdishona diiday inay ka baxaan xarunta xalane madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale aad uga biyadiideen in kulankani looga hadlayo masiirka waddanka iyo doorashooyinka lagu qabto xarunta xalane oo ah saldhigga ajanabiga ee magaalada muqdisho isla markaana madaxda puntland iyo jubbaland ay diidaan inay tagaan madaxtooyada kadib markii ay sheegeen in amnigooda ay uga baqayaan dowladda arrintani waxaa sidoo kale ku lug leh taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed fahad yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu awoodda badan dowladda kaasi uu la sheegay in uu madaxweyne farmaajo ku cadaadinayo inuusan ka qayb gelin shirkani ka dhacaya xarunta xalane isla markaana loo diro xubno kale oo dowladda ah sida ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble laakiinse xubnaha beesha caalamka ayaa ku andacoonaya in bilowgii kulamada iyo heshiisyada siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka uusan waxba kala soconin ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si loogu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii sebtembar ee goluhu ay ku gaareen magaalada muqdisho isla markaana loo tixgeliyo soo jeedintii guddiyada farsamo ee magaalada baydhabo si kastaba ha ahaatee saacadaha soo socda ayaa la rajaynayaa in xarunta xalane ee magaalada muqdisho ay kulan ku yeeshaan madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyadoo aan ilaa iyo iminka la ogeyn cidda madaxtooyada ku matalaysa wadahadalkaasi waxaana la rajaynayaa amaba la saadaalinaya inuu noqdo kulankii ugu dambeeyey ee xal looga gaarayo doorashooyinka iyo muranka adag ee ka taagan kulankan ayaa sidoo kale madaxweynaha jubbaland waxa uu dalbaday inay qayb ka noqdaan xubnaha beesha caalamka si ay markaasi goobjoog u ahaadaan heshiiska kama dambaysta ah ee laga gelayo arrimaha doorashooyinka iyadoo arrintaasna uu ka hor yimid madaxweyne farmaajo dhanka kale madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa kulamo siyaasadeed oo xooggan ka hor furitaanka shirkaasi ka wada magaalada muqdisho ee xarunta dalka madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe oo haatan ku sugan magaalada muqdisho ayaa wada kulamo gaargaaraho looga hadlayo xaaladda dalka khaasatan doorashooyinka axmed madoobe ayaa hoygiisa ku qaabilay danjiraha jabuuti u jooga soomaaliya aadan xasan aadan iyaga oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka 2021 iyo sidii xal midaysan ay uga gaari lahaayeen dowladda iyo maamul goboleedyada sidoo kale labada dhinac ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la dardargeliyo shirka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada ee qabsoomaya saacadaha soo aadan waxaan maanta booqasho iigu yimid safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee jabuuti danjire aadan xasan aadan oo aan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka ee dalka shirka soo socda ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta madaxtooyada ee maamulka jubbaland maamulka axmed madoobe ayaa ka mid ah kuwa ee lafdhabarka u ah khilaaf ka hareeyay arrimaha doorashooyinka isla markaana sababay in ay wax badan dib uga dhacaan waqtigii loogu talagalay doorashooyinka dalka ayaa soo tilaabay jadwalkii loo asteeyey waxaana markaasi xilligani dhacsan dhammaanba mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka
وحقاق صاحب بيال ان وفتوه قامين يوم مدحوينها دولة قبلات كبونتلا سعيد عبد الله الدنيا ياسو قاري مقالة مقدشي حرون تودنك دروم كد يوردها آدن عبد الله عثماني مقالة مقدشي وحا كسور لويي مدحوين سعيد عبد الله الدنيا مسؤولين كترسان لبدا قولي بارلمان كدولة الصومالية ياسودو كلي حبنا كجرة دولة مدحوين الدنيا يا لديجي حين تاب كغروم كادن عدو ويسيوينو إلى لنا يان عيدا كميدوغ أفريكي أمسو إيا سودو كلا عيدا مو اسكسو هرمانيين مدحوين الدنيا مدحوين الدنيا يان او يميد مغالادة مقدشو سيوغا قايب غالو شير مركاسي كوساب سان هنان كدورشو ينكي ودن كا ولغسو أفجر يو قلاف كمدادة دير كتاقين إن أرمها دورشو ينكي عصو ياشي انتو سن كسو دقين مقالة موقديشو مدحوين سعيد عبدالله الدني وحو قروم كد يوردها اي ادن عديس كغسو هر مريي ديارات سيدي عيدان كايلا لدى قار كاه مدحوين الدني كواسيو سيحو جن اقلبايسنا عيدان مداني او تراهان كبادنا كوي وحري مدحوين الدني ولي ايمان جري مقالة موقديشو ايا واتي هوبكا نوعيدي سكلا دوان way ku jiraan qoryaha garbaha laga rido sida baasuukaha iyo kuwa kale waxana xitaa ciidamadani ee madaxweynaha jani ay ka tiro badnaayeen kuwa u dhawaan magaalada muqdisho kala soo dagay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe arintani ayaa durbadiiba hadalayn xoogan ka dhalisay baraha bulshada marka la eegay sida ay u qalabaysan yihiin iyo tir ahaan inta ay leegihiin ciidanka ee uu iska soo hormariyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waa hagaag madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka gudoomay wakiil cusub oo dowladda isku tagay Imaaraadka Carabtu ay u soo magacaabtay Soomaaliland Denjire Cabdulla Al-Naqdi oo ay soo dirtay dowladda isku tagay Imaaraadka Carabtu isla markaana ay ku sheegtay wakiilkeeda cusub ee Soomaaliland ayaa markaasii waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wakiilka madaxweynaha Soomaaliland soo gaarsiiyay waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sareysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh ee uu uga gudoomay iyadoo madaxweynaha Soomaaliland uu sheegay wakiilka inuu soo gaaray dal iyo dad jecel walaalchinimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumarka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliland sidoo kale madaxweynaha waxa uu safiirka xog ka siiyay hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Soomaaliland muddo laga joogo 30 sano markii ay xaqiijiyeen madaxbanaanidooda 1991 sida lagu sheegay hadalka madaxweynaha waqtigani casrigaana Soomaaliland ay ku soo fuul leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyay inay qabsoomaan sanadkani 2021. Dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadceliyay xoojinta iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dhinac ka dhexeeyay muddada dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Soomaaliland ka fuliyaan noqdaana dalkii ugu horeeyay ee maalgelin buuxda la yeeshay Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir wanaagsan waxay la leedahay Soomaaliland taas oo dadka badankiina ay sheegaan in xiriirkaasi uu yahay mid ay ku riixayso dowladda Soomaaliya oo aysan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan laakiin sawsan ka ahayn jacayl ay u qabto Soomaaliland ugu dambeyntiina taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 22 ayaa ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab kaas oo looga saarayo deegaanada ay ka joogaan maamulka Galmudug. General Maxamed Adow Cali Sanka, taliyaha qaybta 22 ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka, way wehelinayaan saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa kormeeray xeryaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Galgaduud. Taliye Sanka oo tagay dugsiga Harqaboobe ee Gurceed ayaa sheegay in ciidamada loo diyaariyay inay ku dhaqaaqaan duulaan ka dhana Al-Shabaab si looga saagaro deegaanada ay ka joogaan maamulka Galmudug sida uu hadalka u dhigay. Xerada Harqaboobe ayuu sheegay inay ku diyaarsan yihiin ciidamo sugaya fulinta amarka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab
raja ayuuna ka muujiyay inay gacanta dib ugu dhigaan ee guud ahaan deegaanada ay ka joogan gobolka Galgaduud ururka Al-Shabaab. Ciidamada waxa uu kula dardaarmay taliyaha qaybta 22aad in si feejigan ay u gutaan waajib ka saaran oo ah mas'uuliyadda ay qaadeen xilliga tababarka loo xirayay iyo waqtiga uu socday sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa dhowr jeer ku dhawaaqay duulaan ka dhan Al-Shabaab oo si degdeg ah loo fulinayo hase yeeshee waxba kama soo naasacdanin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaali Doona waa intaas. Nabadgelyo.